agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo maanta soo gaaray magaalada Gebilay ayaa warbaahinta gobolku wax ka weydiisay sababaha uu laamiga xilka uu la wareegi laayay ay isku duwa bil ka hor ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland u soo magacowday inuu ahaado isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gebilay isku duwahaasi ay soo magacowday wasaaradda lagu magacaabo Ilyas ayaa imika muddo bil laga joogaan xilkaasi la wareegin halka uu isku duwii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland xilki ka qaaday oo haddana shaqeynayo agaasimaha oo arintaasii wax laga weydiiyay ayaa ku jawaabay sidan waan maqlaa markii la magacaabay isuduwaha cusub waxaan hadda magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka hawshaasi waxay ku xidhan tahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan arkaysaa de inuu isuduwii hore si shaqeynayo inuu isuduwii hore dambe aanu xilka la wareegin waana hawlu taala wasaaradda horumarinta caafimaadka sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xirgeeye ayaa warbaahinta gobolka wax ka weydiisay xarig habeenimada xalay had lagu la kacay gudoomiyaha caafimaadka ee degmada ganacsiyada Wajaale oo shalay isaguna warbaahinta la hadlay isla markaasina sheegay inuu xanuunka corona virus uu khatar halis ku hayo degmada ganacsiyada Wajaale sababaha gudoomiyaha caafimaadka degmada ganacsiyada Wajaale loo xiray ayaa agaasimaha guud ee caafimaadka waxa uu ka yiri xanuunku wuu jiraa meel walba waa jiraa xanuunku Isuduwaha wakay nala jooga arintana ilaa imika anigu ma ogi hadii uu jiro de qofku waa shaqaale nidaam baa jira waxa jira gobolka waxa jira mas'uuliyiin gobolka u qaabilsan dhinaca amniga iyo dhinac walba waanu eegi doonaa arinta hadii uu hadlay codkiisa ma dhageysan waxay u baahan tahay inaan eegno oo aan hubino xadiggana de hadalkaagana igu horeeya marka waxay u baahnaanaysaa in la eego waxa uu xiran yahay iyo waxa uu yiri iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka hawsha taala intaas uun bay u baahan tahay in la isla eego la isla waafajiyo qof kale dambi uu gali karaa isagoo shaqaalaha iyo isagoo shaqaalaha ahaynba guuleed Cali Ibrahim Kacse Sab TV guuleed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom